xilli muddooyinkii ugu dambeeyay dadka ku nool deegaanada waqooyiga iyo galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo ay ka cabanayeen biyo yaraan soo food saartay ayaa hay'adda waddaniga ee Tadamun waxa ay ka daafurtay magaalada Kismaayo wajiga labaad ee mashruuca gurmadka degdega ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Waxaana gurmadkii ugu horreeyay la gaarsiiyay deegaanada Luglow iyo Istanbul oo waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo. Waxaana mashruucani gurmadka loogu sameynayo dadka abaartu ay saameysay ku deeqay boqortooyada Sacuudiga. Waxaana ka faa'iideysan doona qoysaska danyarta iyo kuwa abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada waqooyiga iyo galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo. Daafurka mashruucanina waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay isla markaasina ku tilmaamay gargaarkani inuu imaaday xilligii loogu talagalay agaasimaha waaxda gargaarka ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cadow Axmed. Halkan deegaankan Luglow ee waqooyiga Kismaayo, taasoo ay soo wakiishay hay'adda Tadamun oo hay'ad khayriya oo Suudaan u soo wakiisheen horena raashin oo qaybiyeen isbuddonka sheegayba ayaan maanta u joognaa daafurkeedii. Waa afar gobol oo booyadood oo looga talagalay degmada Kismaayo ee waqooyiga iyo galbeedkaba oo socon doona insha allahu 12 taasna ay uga jawaabayaan baahiyihii kala duwan rajeynayna in hay'adaha khayriga ay laba jibaaraan aan lagu jiro markeen aad iyo aad ugu tabaaleysay yihiin uraha iyo macluusha oo aad iyo aad u korortay. Waxaan rajeynaynaa in ay Cabdirashiid Cabdi Beena oo ah wakiilka hay'adda Tadamun ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay. Waxaan deegaankan Luglow u nimid inaan daahfurro 400 oo booyadood oo ay keentay hay'adda Binu Salmaan boqortooyada Sacuud Carabiga, taas oo ay fulinayso mashruucaas hay'adda Tadamun oo wakiil uga ahaa hay'adda Binu Salmaan. Ma aha markii koowaad hay'addaasi ayna soo gaarsiiso gargaar, waa markii saddexaad. Laba mar oo ka horreysay waxay keentay raashin kala duwan bay keentay oo deegaankan hadda aan joognay Luglow ay soo gaarsiisay. Waad u mahadcelinaynaa hay'addan Binu Salmaan gargaarka joogtada ah ee ummadda Soomaaliyeed ee tabaalsan ay soo gaarsiinahayso. Waxaan leenahay mahadaaga gaadho. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Tadamun oo dadaal badan ku bixisay sidii dadkan loo soo gaarsiin lahaa abaaraysan, duruufaysan, soo barakacay, biyaha iyo raashinka ay wax u baahan yihiinba. Haddii Ilaahay yiraahdo 400 booyadood waxaa loogu talagalay degmadan Kismaayo, gaar ahaan deegaankan Luglow ee hadda maanta aan joogno, iyo galbeedka magaalada oo iyadana baahi badan oo biyood ay ka jirto. Haddii Alla idmo, afartaas muddo bil ah inay magaalada dadkaas ay gaadhaan rajeynayna haddii Alla idmo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdullaahi Maxamed Farow Weyne oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyay boqortooyada Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta hay'adda Tadamun oo xil weyn iska saaray caawinta dadka abaartu ay saameysay. Halka waxaanu ka daahfuraynaa hay'adda khayriga ee Boqor Salmaan qaybteedii labaad. Awal waxay noo keentay laba qaybood oo raashin ah oo wakiil uga ahay Tadamun. Qaybtii labaad oo maanta biyihii ah, waxaa yeelay dadku aad buu haraadan yahay. Biyahaas oo dhan 400 booyadood oo loogu talagalay galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo. Maanta waxaanu joognaa galbeedkii, waanu ka waqooyigii oo aana ka daafurayno. Haddii Alla idmo, berina waxaanu tegi doonaa qaybtii kale oo inaan galbeedka iyadana tagno. Waxaan aad uga mahadcelinayaa walaalahayaga Sacuudiga
iyo hay'adda Boqor Salmaan waxaan uga mahadcelinayaa taageerada ballaaran oo ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Jubbaland iyo dadkii abaartu saameysay aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahayaa tihiin dowladda Sacuudiguna runtii taariikh weyn bay ku leedahay Soomaaliya waa walaalaha iyaga muhiimka ah haddii Alla idmo Soomaaliyana saan waa ka bixi doontaa abaalna waa idiin gudi doonaa haddii Ilaahay idmo qadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo